Maanta guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka waxaa farxad iyo sharaf u ah in ay suurtagashay munaasabadan ku saabsan ama uu guddiga madaxa bannaan u codsaday inay noqoto munaasabad uu guddigu ku wareejinayo. Qaybtii ugu horreysay dib u eegista labaad ee cutubyada dastuurka, qaybtaas oo ah shanta cutub ee ugu horreysa dastuurka ku meelgaarka ah oo qayb ahaan ka dhigan saddex meelood oo meel cutubyada dastuurka oo 15 ah, inay noo suurto gashay markaa hawshaas meel marinteeda iyo isugu imaatinkeeduba yani waxaan leenahay waa la mahadi. Mahad kale waxaan u leenaynaa guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka oo naga ajiibay codsigii aan ka codsanay inaan maanta halka isugu imaano si aanu hawsha ugu wareejinno arrinta hay-adaha. Waxaa kale oo dabcan mahadcelin naga mudan madaxda soo sharaftay munaasabadda guddoomiyaha aqalka sare iyo wasiirka arrimaha dastuurka iyo inta kale oo marti sharafta oo soo sharaftay na waxay naga mudan yihiin mahadcelin. Xagga guddi ahaan waxaan jeclahay inaan magaca guddiga aan mahadgaar u celiyo intii kusoo hawshootay munaasabadan iyo hawshan isku dabaridkeeda oo hormuud u ahaa maxamed dahaye ismaaciil. Inta haddaan uga baxo mahadcelintaas, waxaa munaasabadani waxa ujeedkeedu yahay waa sidii uu sheegay guddoomiye cabdiqadiid, waxa weeye wareejinta oo guddiga madaxa bannaan ku talagalay inuu shanta cutub dib u eegisteedii labaad uu ku wareejiyo guddiga la socodka. Guddiga la socodka oo ah meesha ay ka bilaabmayso la wadaaga oo guddigani wixii uu ka soo shaqeeyo la wadaagayo ummadda inteeda kale, meesha ay ka bilaabmayso guddiga yani muxuu ahaa mataanka u ah ama ku guddigan yani wada shaqeynta iyo muxuu ahaa iskaashiga tooska ah ay leeyihiin oo ah guddiga la socodka. Kadibna waxay usii gudbi doontaa dabcan way sii socon doontaa way sii ballaaran doontaa la wadaagaasi oo waxay usii gudbi doontaa bulshaweynta baarlamaanada dowlad goboleedyada kadibna baarlamaanka federaalka labadiisa aqal kadibna marka ugu dambeysana kolleyba inay ummadda isla qaato u baahanaya qaabka ay taasi ku dhacdaba ama afti dadweyne hadday suurtagasho weye sida ugu fiican haddii loo arka inay suurtagaleen wax kale lagu bedelayana waxay go-aan de ummadda u yaalo. Laakiin inta ka sokeysa wadada ay marayso saasay isugu daba xirantahay. Marka maadaama hadda waxaan ka hadlayno oo diiradu noo saaran tahay ay tahay qaybtaas ah cutubyada shanta cutub oo ugu horreysa dastuurka, si laysula fahmo hawshaas iyada ah muxuu ahaa hirgashay urugeedii iyo halkaa ka bilaabanaysay yaan ka hirgashay inta kalena sidaa ugu sii socon doonta. Si laysula fahmo haddaan hal erey ka iraahdo meesha ay kasoo jeedo
iyo halka ay kaga beegan tahay geedisocodka dib oogista dastuurka. Waxa weeye geedisocodkani waa geedisocod soo jiitamayay muddo dheer, soona mariyay marxalado badan. Marka marxaladahaas oo dhan dabcan ka warranidooda iyo faahfaahintooda ma gelayo, laakiin kaliya waxaa xusid mudan inay jireen laba marxaladooda waaweyn oo sida madaxa oo dhan dastuurka, yani muxuu ahaa geedisocodka dastuur samayntu ay marto oo tan hore tahay dastuur samaynta qoraalka hore ee dastuurka diyaarintiisa. Tan labaadna ay tahay dib u eegidda iyo saxidda muxuu ahaa qoraalkaas hore la sameeyey. Tan haddaba aan ku jiraa waa taas weeye dib u eegista. Waxaana soo bilaabatay, waxay la bilaabatay muddoxileedii baarlamaanka sagaalaad iyo dowladdii muxuu ahaa xilligaas. Muddoxileedeedii bay la bilaabatay hawshaasi. Waa muddadii markii ugu horreysay dhexdeeda lagu sameeyey guddiga madaxa bannaan iyo guddiga la socodka ee baarlamaanka. Walow waqtiga ay ahayd in la sameeyo labaduba ay ka dabdhaceen waxaan ka yareyn muddadii dib u dhac, yacni muddadii nuskeed ka badan ay kadib la asaasay. Oo markaas waqtigaasna ay ka go'an tahay wixii la qaban lahaa. Waxaa kaloo ka go'naa muxuu ahaa agabkii iyo ciidankii wax lagu qaban lahaa oo isagana magaalmiisa dhutimayay. Marka sidaas darteed waxaa sanadkii muxuu ahaa 2015 dabayaaqadiisii iyo 2016 hogaantiisii ayaa la gudagalay oo shaqo dhab ah laga qabtay cutubyada dastuurka. Oo guddigan madaxa bannaan ay u suurto gashay, walow walisbii u curyaansanaa laakiin la yidhi fadhiduna ma jiro muddoxileedii oo sii gunaa gabagaba ahay darteed. Marka waxaa u suurto gashay guddigan inuu sidaan oo kale hadda habkan aan u wadno uu ugu dhaqaaqo hawshan, yacni ugu hawlgalo. Waxaa muxuu ahaa ay bilaabatay bishii Oktoobar, bishii Luuliyo horta ama Julaay 2015 ayaa markii ugu horreysay baarlamaanka sagaalaad wuxuu soo saaray qaraar guddigu ka sugayey oo ahaa habraaca loo kala horumarinayo maaragtay cutubyada. Qaraarkaas oo daahsana isaga laftiisu in badan ayaa soo baxay waqtigaas oo nuskii dambe oo sanadkaas 2015, kadibna guddigu qaraarkaasuu ka tilmaan qaadanayay oo guddigii la socodka jiray baa markaas ka soo gudbiyay baarlamaanka oo usoo gudbiyay yani guddigan yani madaxa bannaan. Marka guddigani marka wuxuu galay hawshan cutubyadaas bilowga oo laba maaragtay uu u galay qaybood oo qayb ahayd cutubka koowaad iyo kan afraad, qaybina ahayd cutubka shanaad iyo cutubka toban iyo afar iyo toban. Tan ugu dambeysana ay ahayd cutubyada 6, 7, 8, 9, 10. Marka waxay ahayd yacni muxuu ahaa muddo dhowr bilood ayaa aan ku diyaarinay dib oogistii koowaad. Marka waa garan kartaan muddada sidaa u gaaban iyo ciyaarxumada iyo maaragtay agadiyada sidaa u jirta hawsha la qabtay inay ahayd hawl qabyaa oo aan maaragtay muxuu ahaa laga bogan karin oo iyadoo batalayaashii loo baahnaa iyo xafiishadii iyo agabkii waxaas oo maqan yihiin wixii aan ka gaari karay ayaan ka gaarsiinay muddadaas kooban. Marka sidaas darteed waxay ahayd waxaa la qabtay hawl qabyo qoraal ah, iyadoo walba qabyo qoraalna loo soo gudbiyey dastuur, yacni qabyo qoraal ah oo weliba qabyo weyn, yacni muxuu ahaa qabyaa ayaa haddana oo qabyo tirkiisu ay u baahan tahay waqti dheer iyo ciidan iyo muxuu ahaa ufiirsi badan ayaa muxuu ahaa haddana aanu gudbinay iyadoo aan garanaysa naga bogan qabyo tirkiisii. Waxaa naga soo socdaa waxa weeye hawsha hadda maaragtay muxuu ahaa gacanta ku hayna maanta wareejinayna waxa weeye waa hawl laga bilaabay meel qabyaa weeye. Waxayna ku beegan tahay muxuu ahaa waxa marxaladan aan ku magacaabno wejigii labaad ee dib u eegista dastuurka.
annagoo wejigii hore uga jeedna wejigii mudaharaadiin ee baarlamaanka sagaalaad. Wejigii labaad weeye, wejigan labaad waxay ahayd inuu uga bilowdo mudaharaadii baarlamaanka dowladda, laakiin dib u dhac weyn baa muddo waxaa lasoo dhaafay maanta dib u dhac jiray. Adigu sababay hadday lahayd daana garayn adigu khilaafaad saddexda hay-adood oo magaalada sagaalmaha ku shaqalay iyo waxaas ka dhex jiray oo nasiib wanaag laga gudbay oo laga heshiiyey markii dambe. arrintaa ka sokow waxaa jiray waxaa lasu weeyey in horta qorshe weynaha maaragtay ambaqaadka dib u eegista labaad in lagu ansixiyo shir weyne qaran. shir weynahaas qaran aad buu dib ugu dhacay maaragtay marar badan. ugu dambeyntii dhawaan buu suurto galay oo muxuu ahaa la siiyey la yidhi waa lagu shaqayn karaa qorshahaas. markaa kadib ayay ahayd markii guddiga la socoto ay si rasmi ah guddiga nagu soo gudbiyeen in halkaa laga bilaabo maaragtay howshaas dib oogista qoraalka. dabcan taas waxaa ka horreysay kulamo iyo maaratay arrimo maaratay dhaqdhaqaaq wacyigelin ah oo maaratay inta badan wasaaradda maaratay maxaa arrimaha dastuurka ay qabanaysay qaarna la iska kaashaday. marka kuwaas waxay wacyigelin iyo baraarujin iyo in lagu baraarugo dastuurka bay ahaayeen, laakiin nuxurkii dhabta ahaa oo dastuurka naftiisa iyo qoraalkiisa waxa weeye waa tan hadda aanu maaratay qaybtii ugu horreysay daafurayna weye. marka horta taas inay garanaysaa waxay ahayd qeexid yar oo muxuu ahaa ku saabsan hawshan aanu u fadhino halka ay kaga beegan tahay geedi socodka guud dib u eegista dastuurka. marka waxaa runtii muxuu ahaa markaan lahaa farxad bay noo tahay annaga yani guddi ahaan in aanu maanta ay noo suurto gasho muraasabadan iyo fursadan. markaan lahaa waxa weeye waxaan dareemaynaa culays yani culays aan dareemaynay muddo dheer oo ahayd in yani wax badan isu weeyaan hadda moodaa in tallaabo hore loo qaaday oo aanu muxuu ahaa ku faraxsannahay inaanu wixii annaga xagga iyaga dhowaan nala ka sugayay inaanu soo gudbinno. dabcan waxa aan qabannay iyo habka aanu u qabannay iyo qodobada aan ka shaqaynay iyo cutubyada waxaas oo dhan waa waxaan hadda galayn maarata faahfaahintooda waxay ku faahfaahsan yihiin buuggan aan ka diyaarinay maarata aan hodaacanay oo rajaynayo in inta ay khuseysa ay akhrin doonaan. waxaan kaloo isagoo kooban muxuu ahaa si kooban aanu ugu qornay qoraal isaguna maaratay halkan ku jira oo warbixin ah oo tilmaamaya cutubyada laga shaqeeyey qodobada muxuu ahaa fikradahooda sida loo kala habeeyey ambaqaadkii la isticmaalay waxaasoo dhan yani lagu soo koobayay oo fududeynaya qofka qofkii laga yaabo inuu ku wareero buuggan weyn muxuu ahaa si aanu ugu fududeyno oo sawir hore uga qaataan ugu talagalay markaa warbixintanna maaratay aan ku talagalay guddiga inaan ku wareejino. marka sidaasaan ugu sii dheeraanay, laakiin in yar haddaan yani muxuu ahaa carab ku dhufto waxa weeye waxaa noo muuqatay qabyanimo weyn oo weli uu ku sugan yahay qoraalkan maaratay dastuurka ku meelgaarka walow yani dowrkii hore aan muxuu ahaa hawl ka soo qabanay sida marka qabyadaas ama ciladaha weli jira waxay nooga muuqdeen dhowr dhinac oo ay ka mid tahay kow waxaa jira qodob arrimo weli maqan loona baahan yahay maaratay muxuu ahaa in lagu daro. laba waxaa jirta qaar aan loo baahnayn oo ama ku celcelis oo meelo kale lagu sheegay ama maaragtay muxuu ahaa laga maarmaro. marka waan tilmaamay waxaasoo dhan saddex halka saddexaad oo qabyadooda ku jirto waxa weeye xagga habqoraalka oo aada isugu qasan oo aada u kala daadsan oo habeyn badan u baahan yacni cutubyada siiba qodobada iyo fakradaha iyo waxaasoo dhan xataa lambaradu ay maaratay isku qasan yihiin oo ay nooga baahdeen inaan maaratay isku toosino oo maaratay aan hagaajino
siiqada luqadda iyo magaranaysaa muxuu ahaa habka tebinta oo iyadana wixii aan ka gaari karo aan isku dayna inaan wax ka hagaajino laakiin weli hawl badan u baahan iyo khubara xeeldheerayaal bay u baahan tahay lagala tashado oo siiba xagga luqadda yani muxuu ahaa iyo arrimaha sharciyadda iyo sharci ku saabsan yani xeeldheerayaal dastuur iyo kuwa luqadda iyo habeynteeda ah marka dambe tifaftirka inay magaranaysaa aan looga maarmi doonin laakiin annagu wixii aan kasii bilaabi karno ayaanu kasii bilownay marka yani afar dhinac oo caynkaasoo kale ayaanu ka abaarnay afartaas marka si ay ufuhaa waxaan midabaan ku kala calaameynay mid walba midab gaara buu leeyahay oo ta kale uga duwan yahay si ay maarata ufududaato inay akhriskeeda ugu fududaato marka ala kulli xaal waxay noqotaba waxa weeye faahfaahintu halkaas qoraaladaasaa loogu tegi doonaa haddii ilaahay idmo muxuu ahaa hadda keliya anigu aan jeclayn inaan marka maadaama la akhrisan doono inaan waqti badan maaratay muxuu ahaa aan idinka qaado waxaa aan jeclahay in aan si rasmiya ugu wareejiyo guddoomiyaha guddiga la socodka mudane cabdi xasan cawaale oo ka wakiila guddiga natiijo kale dibuugidda dastuurka inay noqoto saddex weji in lagu galo wejiga koowaad oo ka kooban shan cutub wejiga labaad oo ka kooban shan cutub iyo wejiga saddexaad oo ka kooban shan iyo tobanka cutub ee ku dastuurka ku meelgaarka uu ka kooban yahay sidaasna inay dib u eegistiisu ku dhammaato oo waqtiga loogu talaga ay ku dhammaato sidaas aan u qorshaysanay waxaan u gudbinay waa la garan karaa guddiga tiradiisa waxaa la garan karayaa muddada hadda ay hawsha hayeen waxaa la garan karayaa duruufaha ku hareereysnaa intaba annaga og waxaan rabaa aada iyo aada baan walaalkay maxamed afrax iyo xubnaha ku-xigeenka iyo xubnaha kaleba ee guddiga waxaan rabaa inaan idhaahdo aada iyo aada baan ugu faraxsannahay una soo dhoweynaynaa ilaahay waxaan ka baryaynaa sidaan iyo si ka fiicanba kuwa kale ee noo dhimanina inay insha allaahi noo dhex maraan intaa kadib mahadnaqa kadib mudane waxay ahayd hadde 18-kii may marka la gudbiyey maanta 11-ka julaay ay soo gudbiyeen iyo duruufta guddigaana ku sugnaa adiga laftigaaga mudane guddoomiye adigoo xogaal u ah maaragtay waa wax la garan karayo hadday tahay agab hadday tahay howlwadeen hadday tahay deegaan hadday tahay gaadiid iyo waxa ay maaragtay ay ku sugnaayeen marka waxa weeye maantay mas-uuliyaddii hore aan u gudbinay maanta 11-ka julaay ayay noo soo gudbiyeen oo ka soo jawaabeen waa midda halkaan hadda ku kala saxiixanay waa midda hadda maanta ay dokumentigan ay nagu soo gudbiyeen mudane guddoomiye haddii ilaahay idmo hay-adaha dastuuriga insha allahu markay guddiga muxuu ahaa la socodka iyo dib u eegidda iyo hirgelinta dastuurku dokumentigan markuu isha mariyo insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ilaahay idinkiisa hay-adaha dastuuriga ee loo idmaday dib u eegidda dastuurka iyagoo midaysan inay dhowaan la wadaagi doonaan bulshada soomaaliyeed ee kala duwan meel kastoo ay joogaan iyagaa lala wadaagahaya hadba
إن شاء الله تعالى وحلو قد بنا هي والشعب الصومالي يدوي وحنو لو ذا يقدون هدي على جلاده رنتي إن أرنتان مركي أنا قد بني مدن قد دوني قد كان شغل أنا أدريني وحبار الله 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 السعودي وسيدو كلا أنا قد بني وزارة أرمها تستورك مارتي وزيرك كي مدن عبد الرحمن حوش جبريل يجونا يجو كتل ما قادنا يجو أنكي شركة بيدو صدحني إلى شنتي إني ماركتي إني نوسو قدبيين قرآن الذي أنكسوه إن قيب كمدة لبا عطب إني لبا يعنم إني سو قدبيين أرنتي دور الشدة إيو غيرات قيب سيكي لبا داسي أو أي هلكا كسو قدبيين وحادي أدلو غفر حوي هلكاس ولي إن شاء الله تعالى وحن رجينا إن مركا أنك عطب كان هذا شنطة عطب عن إيش مرنه مدن قدومية إن شاء الله تعالى دوان وحن ولا لهن وجود بين دونا إن شاء الله شنطة عطب كعلتي وهذا عن ديارني وهذا نجد دياره لكن وحن سوينا إن عن بالشنطة عن مركا تايم أهل نير وأنه عن دب ويجس أنكنا عن قصمينه ما رحتي مركز حد وحن رجينا إن وحن وجود بين الوزارة دي وحن كل من ولي أرمها حكومة ذا فدرال كيكون دولة قبل هذا وحن كسوجينا وآد يا آد أنا كسوجينا وعليس أن لجود بكرنا أرمها وباهن دبهشيسين ولا حاجات سياسة يهشيسيو إنه كجاران عطبية تصور كتل ماما هيو ولا ليه هاي أكو ذا حاجات دين ماذا هذا قرنك فدرالك إيو ماذا هذا قرنك كور دولة قبل هذي دو إنه يهشيسنا كجاران قايب ويكانين ما لها بدن وأهرمها كتل ماما هيو وعاديها تصور كو أساقها تفسير هاي وحن عطسنا إنه أدام ولالكين ونلتشوا عبد الرحمن أبوكات عبد الرحمن حاش تبرير وزيركم ونلتشوا يجود جيسي هوشان داد هنا يو أجسما يجوديو لا تلياشي بقى إلا سعدان وحنرتشين إن أرنتاس إن ماذا حدا قرن كلكو سعر عليس تستوركم مركا تبقى جود جيسو حل جو اللوق الشيء مرة معنا يو أما مل جاري كري يو حلقة الله قرشي هدي أن لقفتو دين دينع مدحدة ها هاتو فتو دين تاسي مد هشيس إنه كجاران ها هاتو هي أده تستوري إن لقو تاقيرو ميسانية دي يدقاله بهين ها هاتو إن لقو تاقيرو حق فرصة مدى إيه الشقاء هول ودين ندى دينع والبا أرين تاسي ووو هؤلاء سوا حب عن تاي سوى ذا لما يسترن إن لوجا وذا قيب قاتو. مثلاً قدوم هي رنتي ولا وذا شقيا ماشان عليس كنا وابدنية وحن عطسنا هنا مركا مركا أديكو نقلت شوكا وذا هذا قرن كهدا وهذا قدوم كهل كان هدا أنت ما أنت فلذا وأنا أقول إن مذاحد قرنك إن لو ذاكته إن لو سوى ذاكته وعقب مهمة أي لا ذا أرين تاني إن لسي صومالية أما شعبك صومالية وحنا قسوا هي إن أصو سارنا تستور أيجو أي ليهين ورأيجو ذا كدر سلان وتلذو ذا كدر تاي وأن نقن وح أفر قفية بقول قفية شب بقول قفية أنت أسكلي على كوئك عاتو سيد ردي مرة با ورك إنام بديو وعن ربا إن سي أنا ما هسلوه دم يسترو
waxaan codsanaynaa dhammaan. Dabcan waxaa la yidhi haadu wax kasta si kastoo ay u duusho, waxaa risqadu waa dhulka. Mudane guddoomiye, wax kasta oo aan la soo shaqeeyo meesha lagu soo celinaya waa madaxda qaranka, waa baarlamaanka ayaa leh go-aanka gaaridda ugu dambeysa. Waxaa iskale baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dastuurkan wax badan soo jiita maayo, shakiyo badanna ummadda waa ku abuuray oo la leeyahay, ama ha noqdaan wasaaradaha, ama ha noqdaan guddiyada, ama ha noqdaan meesha caalamka, in dastuurkan uu noqday project soo socday 2006 ilaa hadda. Runtiina haddaan la dhammaystirin waa kuwada ceboobeynaa. Marka runtii waxaan rabaa inaan labada guddoomi ku mahadiyo juhdiga weyn ay geliyeen in la soo dhammaystiraa shantan cutub. Aniga runtii uma malaynayn waqtiga ku dhammaystay in lagu dhammayn karay. Weliba anoo og duruufaha ku dhex shaqaynayseen oo ah inaad marti ku tihiin aqalka sare, inaadan meel haynin, inaad qalab haynin, inaad dhaqaale jirin. Runtii waxaan kalan rabaa inaan idinka raali geliyo khilaafaadkii berigii hore dhacay. Waxaan kalan ku mahadinayaa guddoomiye Cabdi Xaashi oo ka qaatay qeyb weyn saan isugu soo dhowaan lahayn. Taariikh waa markaan dhahayo waxa waaye, waxaa soo dhameyseen 3 meel markii loo dhigay meesha ayaa hadda soo dhameyseen. Berinta aan waxaan leeyahay presentation aan waxaan ku leeyahay golaha wasiirada, waxa ugu weyn aan ka hadli doonaa arrintan ka mid ah. Wataan kala qaybin aan dhahno wixii technicalna idinka soo dhameeya oo ah sixitaanka, wixii u baahan arrimaha siyaasadda xalka gaaristana inaan anaga kasoo shaqeyno. Runtiina warqadii uu noo soo diray guddoomiye Cabdi Qaybtid oo ahayd inaan dedejino arrimaha siyaasadda, shaqadeedi waa bilowna, waana idin soo report garayna. Oo baylaba markaan tagnay juun 3 ilaa 5, labadii waxaan ku guuleysanay waxay ahaayeen 2 article oo 5 cutub ku dhex jira oo iyadana u baahan in la habeeyo. Waa articleka 44 oo ah khayraad wadaaga, iyo 47 oo ahaa nidaamka doorashada. Markii shirkaas aan joognay, anoo ka turjumaayo guddoomiyaha warqadda ugu soo diray, warmurtiyadka ka soo baxaya waxaan ku adkaystay in la geliyo, in August laga fariistaa in 2 arrin oo kale muhiima in laga gaaro oo ah nidaam garsoor ah oo federaal ah, iyo awood qaybsigii 2 in laga gaaro. Warmurtiyadka waa lagu soo diray Augustan, hadduu ku balansannaha in laga gaaro. Waxaa kaloo hadda socda guddiga aan ku jiro la yidhaahdo guddiga siyaasadda loo dhan yahay, arrimaha aan labada guddiba isla soo qaadnay hadda kor oo ah arrimaha siyaasadda oo ah nooca dowladda ay noqonayso, governance buu noqonayaa, presidential buu noqonayaa, parliamentary buu noqonayaa, madaxweynaha labada aqal maan soo dooranayo sida hadda ku qoran qodobka 89-aad, mise shicibkaa soo dooranayo, parliamentarianka qasab miyaa inuu ahaado qof parliamentarian inuu wasiir ahaado, mise sidii Kenya oo kale la kala saari karaa. Hadda Kenya oo kale ogtiino qofka baarlamaanka ah, baarlamaan keliya waa si uu u sameeyo korjoogto ama oversight, laakiin wasiirada banaanka laga keenaa si loo kala saaro wixii. Wasiirada xildhibaanada waxaa la siiyaa dhaqaale fiican, 10,000 waa la siiyaa, waxa la yidhahdo CDF-na waa la siiyaa, waxa la yidhahdo Constituent Development Fund oo meesha laga soo doortay ay community wax ugu qabtaan, laakiin oversightkooda ay ku mashquulaan. Waxaa dhammaan lahaa waxyaalahan mowshinadan oo ah la iska kacsanaya kuraasta mu kaasina mataqaanaa inaan gelina rabnaa August hadii la yiraahdo. Waa idhibtay, aday idhibtay runtii. Weliba garow markii lagu soo qashay, garow markii cirka lagu soo qashay ka bacdi. Marka waxaan kaloon rabnaa oo wasiir Bayle
نوصل على هذا أكتوبر إن هالشيء اللي جرى وحياله أو فيسكال ها أما لقالها ها حنشورها يو دخل جا يو ذكرها عن أجانب تنموها هاي ستيو ماشي وحلاقي جاري لها أيضا أنجرنا نوفمبرنا إن سو أبجرنا ديبيت ها مقام عاصمة هذه political will أجره هذا أنت صور لما يسترنا وهي السياسة اللي هو بحنا وصور لما يسترنا إذن كان لابد عطوبة كالاتو سيدو قدوميه وشي شانت عطوبة كالاتو هي مرة وحي نسي مركب حال أنقضاء أنا هنا ميل في عن مايلس في عزو قرر أريد أصور قبطين أريد المفاني كروها أنا حال مثلا ما أنت press statement of Somali English بنا سميسي أنا وزارة دينو سمينا هنا ومدة صلاة إنا أركان إنا لب نقطع إنا ربنا إنا لما يسترو دستورك سنة كنا دول لما هذا أنت أصلا إزلها الله حقبا وحلو فاني كرو بارو ما تقول رجع كرو ليه كرو عبد الحاشي يو كشقي قدومي حربا سيد وشاي قدومي عبد الله يبدي يفرح له قدومي عبد الحاشي إنا كنا در دارنا شقوي كان وحيانا هنتكلم كلك إلا ديسمبر ولا ما ينكرنا سد حدينا هادو لكن شقده ugu badan waxay qabnaqonaysaa 2019 iyo 2020 waxa ay wixii aan soo dhameystirin dadkii in la gaarsiiyo hadda dadka la gaarsiin documentigan legitimacy ma yarana kalsooni ma lahana sa ogsoon tahay dastuurka دستور كان وحصوصا ما يسي لحنين هل دمركم مجرم لحنين وسيحيا ليلة ودك انت سبضان المناقشة ما لقي قلين حيا لو ودك انت سبضان حيسي شباب حيست لابد ما يلا انا كنقل المناقشة لا اما شرر وويكو قبل حمر يقرو مركز بيلو متين كرين كسماعي متين كرين جوهر متين كرين بردوين متين كرين عدالة متين كرين لوسمرين متين كرين ما أنا أصل متذكر حد ولا تذكر ما أنا أصل مركب وإحنا قلنا مجرى إنه أمد الله يجالسية ما أنا أصل لكن جالسين لها أنا لو أنا قلت إيو وزارة إيو ما مر قبل هذا لفت جوا وزارة هذا هنا إيش قوين كل ديستريكت اللي جالسية وحصل إنه قدومي حنقول شيء على حوار حلو بعد دخل حلو بعد سيد مرة بدل عليك نقول بورينج تينا دخل أجنبي كوه حايو لقال أواحد تقصرين كرتل معه، حيا الأجندة أو يا أجندة أو اسمه ما لهذا، لقينا بنا يا أبو إنس فهم سليم معطى موك، مركع إن انكسر عن عنده هو وباهنا بلاي له باهي هوا، لكن لقال أنا نكيل سنين دستور ملوك لما يشتركوا. وحنسلي هاي، ما أنت شرف بيوت هاي. dadka iyo dalka Soomaaliyeed in dastuur muddo dheer soo jiitay oo sidii wasiirku hadda yiri loo sheegi jiray inuu yahay mashruuc dalkan lugaha jiidaya maanta shan cutub oo kamid ah muddo yar inay labada guddi qolana ku soo gudbisay qolana soo qortay oo soo tafatirtay oo kulka maanta halkay nooga sheegay waxa kale sharaf inoo saddexdii heedood ee dastuurkan u xil saarna iyaga oo wada jira maanta halkay inay fadhiyaan oo aynu ka doodeyno arintaas waa farxad waxaan isleeyahay dastuurkani hadda kadib wuxuu u muuqdaa inuuna noqonayn mid jiitama arrimaha hadda wasiirka iyo labada gudoomiyana ka shaqeyn qariyeen waxa kamida dhaqaaluhu waa muhiim anigu waxaan qabaa dhaqaale inaynaan ajnabi u daba ordin ee dadkeena ganacsateena iyo dadka wax haysta aynu wax hor dhigno oo aynu nidaahno Soomaalidu waxay tidhaahaa gacantaada oo lagaga baxaa inay noqoto inaynu isku tashanno oo aan dadkeena hor dhigno
دستور كودي إني سميستان وأين قالوا مركز طبع يعني شروطه إيو وحان جيرين إنكو حيران وحرز لي أرنتا سوال لغا ممارمان إنكو ودا جيرانا أرنتا سوحان ربا إني إنو إنتا إنو قنتنو مع مدحدة النصر إنتا إنو قنتنو كل جين إني إنو دقاليه دستور كا أنكو السمين لهاي أيني هلو هذا إنه كل هذا قارا هلنا هذا واحد هو يسداد هذا أرن ترود الدجسين أيدون إنت كلامنا ود الدجين إنسانو ميل مريض هل شيء عن قبى أنا جوا فكر كي الشخص ده أن وزير كنا هذا وكش قريب واحد مودة إننا جوا واحد إننا هاي دل هذا دولة دي إنه دسو ربا دولة دونه واحد كرد اسمه إسا نظام دستوريا أو عد أو لصمي وحان مرفا ربدا كفكرة وحان هادا لبدا سيستاني أدون ككجرة متكين هاي أي سؤالي عن سؤال اسكوي دي سببتو حوي بارلمانتري أحزابا ترتنطا حزبيقا كبو ليستا أقلبت دي بارلمانكا أي حكومة ديسا دي أحزاب ترتمي سماها إنو أو مجر تولي مركا بارلمانتري سيستم بينو كل شيئين كارينا وسؤالا قبانو طلبات وحوية بريزيدنشال وامد حوينة ددوينة صوت دورتو حكومة دينا كل إسا قادسا حدا إنه لابدا مدن منهم باقبا لابدا مدن منهم باقبا وحن قبا دباتوين كأغوب بدانا إن عيستا وحا كميدا حكومة دا دسميسا إنه حالة دينو سيداتاي بارلمان كايا لغا صوتسا وحد مودا أرين هل كاكو جرتا وحد دينو سومالي نو إنو رونيسو شاقين إنو جرتو وعبادو عكتا وزير كجرا مد بارلمان كاكو جرا إنو روينو كرسيغا كاقاتو وهالكا موشي نبضن وان دل كان وحتر وهين ان هالكا سلكود وياي وحين وبانا ان اينو فكرنو او اينو فكرنو او سيدي هدا وزير كشيغي انا وحن قبا نظام كان هدا اينو كصعنا انونا اهين مد انقول كو غارين كلكا ان اينو قوتو ان اينو ارماسي وح بديلا aynu nanni maadno ay xukuumadu noqoto xukuumad aan baarlamaanka ka dhisnay ee ah xubno halka u xil saaran baarlamaankuna uu si dhab ah oo aan ahayn kursi raadis inuu u la xisaabtamo oo ku kontroolo oo ku xisaabiyo fikirka waan qabaa anu waa fikir aan qabo oo aan isleeyahay dalkeena wuxuu u noqonayaa fure aynu ku badbaadno oo aynu ku dhisanno waxyaalo fara badan waa jiraan oo hadda labada gudoomiye iyo wasiirkuba ay sheegeen oo ah dhibaatooyin ay haystaan arrinta siyaasaddu arrimaha ay ku fadhida kuwaasun baa kamida sababta haddaynu haysanno jid cad oo socda وحنا هذا اللي يسقاه يستورد من مجرية يعني خيرات قيبس إيو أول قيبس هذا سيدا وهذا أنا وفكر كي الشخص كأوشيء وحين نورد من إنفلات البين نقدين وحنو بعنا إنه نفكرنا أو مدحوينه أينو يالنو دولة goboleedyada madaxdoodana aynu helno magac haboon oo aynu siino waa wada baarlamaan waa wada wasiirro waa wada gudoomiye waa wada madaxweyne arrimahaasi waa arrimo u baahan inaynu saxno oo inaan sidaas isu dhex oolinayno noqono nidaam hierarchy leh yaani
أو جر جرز وسداي سوت بطال وحن آدي آدي دين كجمع هاد علنيا إدين كو إسكت دوبن أو صدق دي هيدود الدستور كان أحل صارنا أي مديهين صدا هذين نقص عنه وحن شك يجر إني ندق دق ولا أجارين أو أي نقول إيشو أو أي نقول إيشو إني ندستور كأن سماي سنو أرنت مالية دونا واللقمة مارمان واللقمة مارمان إني نقطو إني نوجن تنو إنو إسكت دوبن تد كأن أي نهار دجنو أو أي نو هلك أي نو كهار دجا أي نو أجنبي أونلي نهاي وحقا هي أنكو سماي سنو لين تسور كنسية إني نو يجا كهار دجنو أوني راهنو أرنت هالك وحن وقتي آدي آدو دير بين فديني واد ما هتسنتين وحان كل رجل وين هاي لبدا قيبوت ايدين هرسن نا إني دو سيد وكالي سيد دك دقا او آد اقن تتان وحان مقلا يي قد ديقا مدحا بنا يعني قلبو اسكو حيري مدو سي اي ارنتن وصول دميان وصول الدجيا هذه آه هذه وما هتسيني ها وا عليه وعينه لين يعني وحوي الرمى بدان ويبا هن هنا ينو هنا ينو هنا ينو دران درنا يلو بعين هذه آه بعد ما هتسنتين وأقول ذلك النجاري أرنتاسي يعني إن أيضاً مددا هذا كوب نيد أيضاً صدقين له. إذن كوب الجيرة أرنتا مانتا هيلوريجين سوق سميسان وادبحثنتين شركنا وينو حرين.